wadooyinku kaabayaasha dhaqaalaha ka tirsan yihiin. Waxaa hanti aanu leenahay wadooyinka ay baran, haddaan loo hagaajin oo hay-addu aysan u hagaajin ama aan la dabagelinna waxba inoo hagaagi maayaane, seember waxaynu ku jirinaa khasaare iyo dhibaato. Waxaan marka idiin sheegayaa saaxiibayaasho, markaynu fiirino siciid runtii wuu soo shaqeeyey, ilaayo intii hadda 7 bilood uu shaqeynayay. Haddii hadda wax iga dhameeyihin waa la xeli doonaa, laakiin 7 bilood ma xusuusaa, in badan buu soo qabtay. Haddana waxa weeyaan waxaa loo soo magacaabay hay-adda Cabdirasaaq Yuusuf Cilmi oo injineer ah. Waxaanu jecellahay, aada u jecellahay meeshii ay joogtay, meel ka fiican inuu gaarsiiyo, ka anbaqaado. Markaan xilka la wareegay 7 March, kadib hayaabihii qabsoomay 1 April 2017, markaan hayay adigu 20 ama bil waxaan gaareen, waxaan heshiiska la saxiixanay qolada contractiga ee Silqaan, hay-adda wadooyinka iyo Silqaanba contractiga kala saxiixday. Waxaan lagu kala saxiixday halkan 1 April bay ahayd. Sidoo kale waxaanu qalabeynay xafiiskii Buurtile iyadoo aan kaashanno hay-adda baartinankana ahna GIZ. Sidoo kale waxaanu qalabeynay shaybaarkii ciidbaarka isla Buurtile. Waxaanu hergareynay shaqaale iyagu inspektora ah oo sayidka ka shaqeynaya GIZ iyo BHA baa wada hergareeyay ama wada shaqaaleysiiyey. Sidoo kale waxaanu bilownay waddadii macmalka ahayd oo dhan 40 kilomitir, guud ahaana waxay ahayd 80 kilomitir, 40 kamida 150 way noo qabsoontay. Waxaan kaloo qabanay waddada dhinacyadeeda, waxaan ka sameynay bush clearance ama wax la dhaho laangoyn. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay intii aan xafiiska joogay waddadan garowe soo gasho oo jilab, oo runtii roobabkii gugu ay waxyeeleeyeen, iyadana wax weyn baanu ka qabanay runtii, oo ciddii madhayba arki kada hadeer. Sidoo kale waxaanu ka qabanay muddadii aan joogay xafiiska waddadan isku xidha laamiga airportka intaa la gaarin ilaa iyo caagamada maqaaxida laftigeeda, waxaanu ka sameynay garbaha waddada waa ka dhamaatay, waanu ka shaqeynay taa laftigeeda. Sidoo kale waxaanu ka shaqeynay waxaanu banaynay togii durdur iyo buuraan oo boosaaso ku dhawaa, runtii ciid baa soo buuxisay waddadan 40 kilomitir. Haddaan dib ugu soo noqdo, runtii caqabado badan baa naga qabsaday, haddii ahaana dhanka financialka iyo dhanka iyadoo ay jireen weliba bilahan fulinay ahaayeen bilihii ugu adkaa oo ahaa bilihii saamarka ama xagaaga. Waan la garanayaa dakhliga soo galaa dalka aad buu kooban yahay, hay-addan waxa ka heshaa waa dakhliga soo gala dekadda kasoo xarooda. Runtii aad bay nagu adkeed inaanu shaqada fulino, laakiin juhdi iyo dadaal badan aanu gelinay aniga iyo tiimkayga hay-adda wadooyinka waanu ku guuleysanay. Runtii waxay anaa ahayd in jidkaasi 40 kilomitira uu hirgalaa dhalanteed wuxu ku ahayd ummadda reer Bhutan oo dhan, oo waxa loo haysay jidkaasi inuu soo fuli karin, laakiin maskax iyo fikir iyo wada shaqeyn aan la yeeshay agaasimo waxyeedyada iyo injineerada hay-adda wadooyinka waanu ka miro dhalinay hadafka. Waxaan rajaynayaa farta ka haray gudoomiyaheena cusub injineer Cabdirasaaq inuu runtii isaguna halkaa kasii anbaqaayo doono haddii allah awood la idmo. Haddaan sii wato shaqooyinka aan qabanay oo kale waxaa ka mid ah boosaaso waxaan ka qabanay, waxaanu banaynay togaad buuraan. Sidoo kale waxaanu qabanay xuguuban baan waxaa ka sameynay jidka garowe iyo qardho xilliga roobabku gugudaayeen, kaasoo ah sahan lagu kurgelayay waddada oo runtii aada u dhammaatay dhinacyada garbaha iyo bathros good la sameeyey, iyadana qorshe nooga degsanaa. Sidoo kale waxaan wax ka qabanay haddaanu aado jidka Laascaano, hay-addu waxay bayactay goob dooxada wow la dhaho, oo runtii meeshaas roobkii guga uu waxyeeleeyey, iyadana waa embankment ayaa lagu sameeyey oo injineerada hay-adda wadooyinka ka shaqeeyey. Waxay kaloo hay-addu muddada ay joogtay ay qabatay waxay tababadhay shaqaalo agaasima waxyeediya ah, ay ka mid yihiin agaasimaha waxa dayactirka, runtii waxaa lagu tababaray naqshadeynta iyo dayactirka wadooyinka. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka kala wareejinta xilka ee maanta ka dhacaysa halkan wasaaradda howlaha guud. Anigu waxaan imid 3 maalmood ka hor baan halkan imid, wax badan kalama socdo runtii. Marka loo kaco hay-addan iyo shaqadeeda, waxay noqon doontaa inaan dib u fiiriyo wixii laigu wareejiyey, waxa ka qabsoomay, waxa dhiman, waxa u baahan in hore loo kaxeeyo. Marka
warbixin iyo faahfaahin tiro badan aan idin siiyo ma haya runtii markii loo kaco, waayo weli waxa meesha ka jira run ahaantii nin si fiican u warqaba maahay. Laakiin hortiina insha allaahu xilkan aan la wareegay waxaan ka qirayaa guddoomihii iga horreeyey meeshii uu gaarsiiyey inaan hore uga sii kaxeeyo. Meesha ay soo gaarsiiyeen asaga iyo tiimkiisana waa ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan halka rabaa horey inaan usii kaxayno oo waxa dhiman iyo wixii kaloo imaan doona insha allahu ayagana sidii loo baahnaa inaan u hirgelinno. Waxaan sidoo kale halkan ku wareejinayaa dhaqaalaha hay-adda hadda inta akoomada ku jidha iyo inta banaanka taalla oana hay-adda weli u xaroon. Bangiga dowladda Boosaaso waxaa ku jira 800,000 baa bangiga waxa ku jira Boosaaso. Bangiga dowladda waxaa ku jira $56. Bangiga Amale Garo waxaa ku jira 18,276. Bangiga Daafshiil Garow waxaa ku jira $513. Bangiga Daafshiil Isla Garowe oo number kale waxaa ku jira $78. Total ahaan hay-adda wadooyinka akoonka inta ugu jira dollarka waxaa weeye 99,504. Sidoo kale cashka hay-adda akoonka ugu jira waxaa weeye $1,625,000,000. Waxaa kaloo banaanka yaala lacagta aan weli xaroon shan Soomaali weeye, bilyanku waa shan Soomaali, $1,625,000,000 waa Soomaali. Lacagta aan weli xaroon hay-adda wadooyinka waxa weeye $600,000,000 baa weli xaroon, aan rajaynaya inay xaroto, iyo $9,400. Hay-adda sidoo kale deymaha lagu leeyahay waxaa ka mid ah shaqaalaha mushaharkooda oo aanan bixin muddo 4 bilood ah. 4 bilood 167,000 weeye waa deynta ku taagan mushaharka. Sidoo kale waxaa jira guna ay qaataan BOD-ga iyaduna waa taagan tahay lacag 800,000 weeye 600,000. Totalka marka halka waxay noqonaysaa 165,849. Waxaa kaloo jira aanakan ku wareejinayaa waxaana filayaa bilaha maqan guddoomiyuhu 4 bilood oo boqol inuu bil shaqaalaha ka farxin doono suurtagal tahay, taasna waa filayaa aan iyo wixii kale oo la weydeeyay badanay taagan yihiin. Totalka guud ee hay-adda marka lagu leeyahay deymaha lagu leeyahay iyo mushaaraadka taagan iyo gunooyinka taagan 270,000 weeye 396,000. Sembrana waxaa dhaqan noo ah, waxaana dhahdaa ninkii soo cusuba yimaadaa wax walba hagaajinaya, haddee waxa weyaan wax walba hagaajinaya waxunbaa istaafalgaraynaya. Waxaas waxaa la rabaa inuu ka boodo oo jiiraan si kastaba ha noqoto, aqoon ahaan ku jiro, dhaqaal ahaan ku jiro, baad goob dhaqaal ku jiro, raggiisa u garabsado. In badan baan maqlayay waa la magacaabayaa, laakiinse waxaan u malaynayaa saan sheegooyin ku maqal madaxweynu intaa waa raadinayay waryaad kaga gamaysa arrintaa. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa isagana intii shaqadan haystay oo ugu soo horreeya guddoomiye Saciid, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qofka had iyo goor waxbaa ka hor imanaya, caqabadaha ka hor imanaya, dhaqaalayaynaan ka hadlin oo miidiyaha kaga hadlin, dhaqaalo yaynaan ka hadlin, sababtoo Soomaaliya oo dhan baaba cabanaysa, mar walba yaynaan cabasho horumarinin. Kelmadda aan joojinno cabashada aniga say ila tahay weeye, cabashada aan joojinno waxaynu ninba taagta hata laabsada weeye waxaynu haysano unbaynu kuwa haysa. Laba waxay ku qaybsanayd Qardho ilaa Boosaaso, laba waxay ku qaybsanayd Qardho ilaa Garowe, labana waxay ku qaybsanayd Garowe ilaa Gaalkacay. Ujeeddadu waxay ahayd waddadu inaysan marnaba dheeliyin oo aysan u xayirmin dowladda oo markaa lacag la waxay dhici karaysaa marka akoonka hay-adda inaan lacag ku jiro way dhici kartaa, laakiin waxaa loo tababaray bulshada inay maaragtay sii kabto haddii buundo godo iyo haddii meelo jabto iyo dhaqaalaha ummadda la sii geliyo, isla markaana hadhowta dowladda ay dabka bixiso. Oo waxaa wada ganacsatada wada lacagta laga qaada, waxaa laga qaadaa gaadiidka, bulshadaa bixisa maaha dowladda. Marka le dowladdu waa shacabka, bulshadu lacagta waxay u bixisaa inay ku hesho serviceka wada aan kala go-in oo xumaan. Hayadaha iyo wixii laga helaa waa nasiib, laakiin aad baan hadda uga naxay. Wadooyinku waa dhaqaalaheen, infrastructure waxa la yidhaha, wadooyin keliya maaha,
dekadaha airportada wadooyinku waa waxyaalaha ugu horeeya oo dalku ama ku hormaro ama ku dibdhoo wadooyinku marka hadda waxaan u joognaa waddeennu ka hadlaynaa wadooyinku waa ummadda isku xirkoodii weeye dhaqaalaheennii ummaddeennii innaga dhaqaalaheena waa taqaanayno mainly waa xoolo weeye hadda waddadeenaan isku xiran baynu hadda ka shaqaynaa laakiin hay-adda waxaa looga fadhiyaa waxa weeye inay network leedahay hadda isku xirto dalka oo dhan weye si ay dalka horumarkeenana u gaarno dadkuna adeeg iyo servicekii ay bulshada uga helaan marka hay-adda xil weyn baa saaran waa xasuustaan xilligii la asaasay ujeedooyinkii loo asaasay waxay ahayd ma ahayn oo keliya mataqaanaa laamiga in la dayactiro iyo ma ahayn iyo accesskan in loo furiyo iyo ujeedadu waa ka ballaarnayd in ummadda isku tashato waa garan kartaan marka lacagta khidmada ahay qaado canshuur ma aha lacagta waxaa la yidhahaa levy baa la yidhahaa leebigu ma saarna canshuurta oo dhan ma wa saarna wuxuu saaran yahay oo keliyahay aytamada road stake holders ay leeyihiin buu saaran yahay wuxuu saaran yahay sbarbarty wuxuu saaran yahay lugaha laakiin kiishka briska ma saarna inta jidka isticmaala road users dadka la yidhaaho buu saaran yahay si loogu sahlo waddada inayn baabi'in iyagana loogu sahlo access inay u helaan ummaddana loogu sahlo horumarkii iyo isku xirkii iyo kulli inayna dhumin deeqda gaalana waa kuwa iskaba dhaqaaqayo yaynaan sugina ilaahay aynu wax ka sugno mar haddaynu ilaahay na isku xidhno innaguna jeebkeenna ku xisaabtanno dadkeenna ku xisaabtanno xooggeenna ku xisaabtanno waxbaa inoo suuroobaya haddaad xusuusataan talyaanigii baa u sameeyey tareen dalka eritereeda magaalada asmara ilaa dekedda isku xira casab buu talyaanigii u sameeyey eritereya way burburtay dagaalaa maray waxbaa dhalay shicibka eritereya raggii waagaa ka shaqayn jiray inta lasoo urursaday tareenkii iyagaa gacantooda ku samaysay wadada tareenka iyagaan cidna u baahan marka waxaan u malaynayaa haddaynu inagu isaarno oo badeeladeenna qaadano inaynu arrintaa ka adkaanayno baan filayaa injineerku waxba ma qaban karo haddaynaan la shaqaynin guddigan haddaynaan la shaqaynin waxba ma uu qaban karo kelmaddii daahira ahayd lacagta soo xag anigu guul baan ku guul kuma dhaarin gembi baan ku dhaartay daahiro ya guul kuma dhaarin gembi ahay gembi baan ku dhaartay kuma dha ya gembi baan ku dhaartay guul kuma dhaarin ilaa soo guulaysana ma aqaani waxaanse filayaa qof kasta oo budlaan jooga waddadaa lixa jeclaa ka haysa idinkana waxaan idinkuga dadaamay qof walba waddada lixa jeclaa kaa hayso haddii hal qof keliya wax ma qaban karo waxaa loo baahan yahay in lasla wada shaqeeyo waad garanaysaan kulligiin madaxda iyo shaqaalaha hoose iyo kulliba waa in si team work waxa la yidhaahdo lasla wada shaqeeyaa hal qof keligiis wax ma qaban karo laba qof keligood wax ma qaban karaan madax keliyana wax ma qaban karto marka waxaan rajaynayaa wada shaqeyn fiican inaan wada yeelanno aniga iyo shaqaalaha hay-adda marka u horeysa waxaan kaloo rajaynayaa inaan wada shaqeyn fiican wada yeelanno aniga iyo boorka oo aniga iga sarreysa madax ii ah waxaan rajaynayaa oo kale aniga iyo wasiirka howlaha guud inaan wada shaqeyn fiican yeelanno waa inta ay khusiiso ka bacdina de wasiirka wuxuu wakiil nooga yahay wixii golo wasiiro iyo madaxweyne iyo howlihii aniga iga tan weyn wasiirka mataqaanaa baa hawshaas iga taakuleed noolan insha allah haddee noo rajeeya insha allahu inuu successful noqdo mashruucan inaan ku guulaysto mataqaanaa jagadaas lii magacaabay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah maxay ugu jiro weyde sida ugu dhaqsahaba Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran.